مناسبة حرتان قيمة السنة لها أي سراكيش كوميشن كأسلوب تو مدة 6 مع الموضة كسعت مجالي تشجع يا لغو صاحري مدة شكل مدة أي قريان دودا وحنا ما يشان سلوك دل عسي سراكيش كلا دونا أي سيد لغو تلقى لغو تحل كي أي واجبات كي هاي بلش دودا وحنا كسوقيب كلا مناسبة دنا مدة حونا دولة ديان كسمارد مدة مستف محمد عمر أي كوميشنر كوميشن كبولس كأسلوب تا كوميشنر بشير أحمد سدوك المسؤولين كسعت دولة فدرال كي مسؤولين كلا وهر ديان ayaa ka soo qayb galay munaasabadani ugu horeen komishinerka komishinka asluubta deegaanka komishiner Bashir Ahmed oo munaasabadan furay ayaa sheegay in ay wax badan ka bedeleen habdhaqankii ciidan waxa kale uu sheegay in ciidanka ay ka sifeeyeen saraakiishii ka soo qayb qaadatay dhibaatooyinka loo geystay shacabka deegaanka ama xarumaha booliska commissionka asluubta haba yaraatee wax tacadi ah ama dambi ah ama jirdila inay la ka dhacaan xarumaha asluubta taas oo maxay tahay in dhammaan shacabka deegaanka gaar ahaan xubnihii kala duwanaa ee xabsiyada soo maray ee haddana xorriyadooda dib u helay ee jooga magaalada sidoo kale waxaa ka muratacaya dhammaan hay'adaha xuquuqulisaanka oo weliba ku rajaynaya haddii aan idaan dhammaantood sanadkan ayaga oo soo saari doona daraasaad ku saabsan xuquuqaha maxabiisa si loogu hirgeliyo deegaanada waxaana ku rajaynahay inaan kaalinta koowaad galna duwan leedahay waxaa jira dad badan oo ciidan ka mid ah oo ka qayb qaatay tacdiidi balse shaaxnidu waxaan u xaqiijinayaa in ciidankan ciidankii dembiyada galay ee tacadiga geystay aan ka tallaabo qaadnay ciidankan ayaan dhex filin maanta sidoo kale waxaan diyaar u nahay haddii aan il duufnay oo shaqsiyaad aan khaldanna haddii jirtana waxaan diyaar u nahay shacab inaan cabsooda dhegeysano isla markaana aan ka tallaabo qaadno hadday helaan un tawbi qiimeyn dheer kadib in qaarna ay ugu daraystaan qaarna lagu abaalmariyo oon maanta u fadhina inaan abaalmarino waxaan leeyahay marka kuwa ku guuleystay maanta in la abaalmariyo ee darajada saraakiisha ciidamada helayo inay halkii ay hadda kuwa shaqada qabteen ay kasii laba jibaaraan shaqo fiican ay ummadda u qabtaan sidoo kale kuwa guul daraystay ee ku guuleysanin inay helaan dalacadan ama qayb ay ka noqdaan iyadana waxaan leeyahay waxaan ku gardaarmayaa inay wixii khaladaadka ah ee lagu tilmaamay iska saxaan isla markaana u diyaar garoobaan shaqo cusub iyo waqti cusub iyo inay dib isu soo dhisaan oo dib isugu habeeyaan madaxweynaha deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar oo munaasabadan ka hadlaya sheegay in dowladda adag aysan ahayn midii dadkooda cabulisa balse ay tahay midda nidaam qawaaniin iyo sharci ku hagta shacabka dowladda adag dowladda dadka cabulisa maaha dowladda hadduka ugu adag in kuwa dadkooda ka adag oo dadka cabuliyo oo dowladda dadka halkad maaha dowladda adagi waa dowladda sharci iyo qawaaniin dabacsanaan ku shaqeysa wey dalbadalka uu ka caajis badiyah uu burbur uga dhigay dalba dadka dimuqraadiyad iyo hadal iyo inuu dadka sheekaysta iyo uu ka ogol yahay ayuu ka waaraa uun dagaal ka dhigay waxyaalaha kale ee laga hadlay deegaankeeda isbeddelka xagga amniga haddii cadaalad jirto haddii xorriyada jirto amni wuu jiraya amni darro meel ay ka jirto iyo qaylo inta badan waxaa ugu horreeya waa cadaalad darro ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu dalacsiiyey saraakiishii sida fiican u gudatay waajibaadkii shaqeeya loo idmaday ayaan cabdi ayaan dejiya star tv magaalada jigjiga abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $126 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka daha blas shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka daha blas waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka daha blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba daha blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud
مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس